Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaa bogaadiyay shirkiisa matalis oo maalinnimadii shalay lagu soo afmeeray magaalada Burqo ee xarunta gobolka Tagdheer. Marka hore waxaa bogaadin diraya iyo hambalyo shirkii shalayta lagu soo afjaray ee magaalada Burqo ee samatalis. Waxaan u dubdhaxaad u ahaa runtii midaynta iyo walaalaynta shacabiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan bari iyo galbeedba. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas. Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliland ku aadan caabuqa coronaviruska ee dunida saameynta taban ku yeeshay. Dhammaantii oo ku saabsan caabuqan dunida hadda wada haleelay ee loo bixiyey coronavirus ama COVID-19, musiibo kasta ama markay dhibaato dhacdo dadka muslimiinta xagga Ilaahay bay u noqdaan. Waxaanu nahay dad Islaama, waxaanu aaminsanahay Eebbe, waxaanu aaminsanahay qadarka. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yidhi falan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Oo nuxurka eedu ay tahay in haddii musiiba dhacdo aynu Ilaahay u noqonno aaminnana waxaan Ilaahay noo qadarin aanay nagu dhacaynin. Arkaanta iimaanka ugu horeeya dee muslimku soo galiyo qofkana, arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah waqadari khayrihi wa sharrihi, inaad aaminto in Ilaahay wixii ku qadaray khayra ama shara aad ku qanacdo aaminsan tahayna. Marka shacabiga reer Soomaaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xilsaaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xilsaaray ka hortagga caabuqa. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro fayadhowr oo ka caawiya guddiga xagga caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumaddu cayinto miisaaniyad lagu fuliyo ka hortagga hawshaas, sida dunida inta kaleba maanta ay samaysay. Inkastoo aynu ognahay heerkan dhaqaalaheennu, laakiin waa inay ugu talagasho miisaaniyad, waa in xukuumaddu ka fikirto dhaqaalaheennu uu yar yahay, laakiin sidii tacwiid ama magdhow loo siin lahaa hadday dadka ganacsiga yaryar ee ay saamayso arrintani. Caabuqu wuxuu soo gaadhay dalalka aynu jaarka nahay, Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrintaa awgeedna waa inu taxadar aada u badan aynu ka yeelanno oo aynu tallaabooyinka fayadhowr ee naylagula taliyey aynu qaadanno. Caabuqani maanta tirakoobkan halkan ku hayo dunida oo dhan uu saameeyey. 147 dal ayuu gaadhay caabuqani. Waxa uu gaadhay oo haleelay caabuqani 204,000 dhammaan dunida, 8,444 qof ayuu dilay oo dhintay caabuqan. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.